Ma yar ka degmada Buurima, Maxamed Axmed Warsame Baradho oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa uu ku leeyahay aqalka golaha deegaanka ee degmada Buurima ayaa waxa uu ka warbixiyay kalfadhi 3 maalmood ee u dambeeyay u socday xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Buurima. Waxaanu ka hawlgalnay diyaarintii xeer hoosaadka oo aanu soo bilownay 10 cisho ka hor oo guddidii loo saaray ay soo diyaarisay xeer hoosaadkii, xildhibaanaduna ay sameeyeen wixii ay ku darayeen, taasi oo aan doonayno aan filayna inuu dhammaado 2 toddobaad ee soo socota inta bisha ka hadhay in xoorhoosaadkii golaha deegaanka degmada Buurima uu soo idlaado, goluhuna uu ansixin doono haddii Ilaahay dhaado. Waxaa kaloo noo qabsoomay qiimeyntii aynu ku samaynay mashaariicdii horumarineed ee ka socday degmada, maadaama aanu nimidnay bishii lixaad 6 biloodo hore ay naga tagay sannadkii 6 bilood ee dambe soo socotay. Waxaan dib u eegis ku samaynay qorshihii u yaalay sannadka in la qabto, wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin, taasi oo wax ka beddel aanu ku samaynay. Waxa kale oo noo qabsoomay oo Ilaahay mahadiya inaan samaynay kala xulashadii mudnaanta, waxyaabaha noogu muhiimsan ee aan doonayno muddada 3 bilood ee soo socota iyo muddada 6 bilood ee soo socota wixii aanu qaban lahayn ka gola deegaan ahaan. Waxaana ugu muhiimsan waxaan doonaynaa inaanu qabanno, inaanu dhisno waddada halbowlaha ah ee Buurima dhex marta Taharawa Road ama Main Road ama number 1 la yiraahdo, inaanu dhisnaan doonaynaa muddada soo socota 99 cisha inaanu dhisno. Waxaan doonaynaa inaanu bilicda magaalada wax ka qabanno oo aanu sameyno campaignis lagu qaadayo in qashinka la ururiyo. Waxaan dardargelin doonaa shirkadaha qashinka sidii meelaha publica ah iyo deegaanadaas loo nadiifin lahaa. Waxa kaloo doonaynaa, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii, inaanu banayno dareenayshiyada iyo meelaha biyuhu ay maraan, taasi oo keenaysa bilicdii. Waxaan doonaynaa inaanu dib u shidno dhammaan layrarkii bilicda magaalada soo celin lahaa. Waxaa kaloo samayn doonaa dhirayn haddii Ilaahay yiraahdo, markaa bilicda magaalada ayaan doonaa inaan wax ka bedelno. Waxaan doonaa qorsheysan 3 bilood inaanu ku samayno tayayn iyo dib u habeyn xarunta dowladda hoose, oon dib u dhis ku samayno, qurxin ku samayno, hadday noqoto xafiisyada adeega u bixinaya bulshada iyo shaqaalaha laftirkiisoon doonayna inaanu tayeen u samayno, tababar siino si ay hawl maalmeedkooga ugu fududaato, ayna noqdaan dad ku baraarugsan fulinta adeegyada bulshada ay u hayaan. Waxaa doonaynaa 3 bilood gudahood inaan ku samayno guddidii horumarinta degmada. Waxaa kaloo noo qorshaysan oo isla qaadanay ka gola deegaan ahaan inaan samayno sanduuqa horumarinta degmada, oo sanduuqaasoo gaar u noqon doona sidii loo horumarin lahaa degmada, taasi oo aanu u furayna cid kasta oo qayb ka qaadanaysa, annaguna aanu kow ka noqon doono sanduuqaasi. Waxaa kaloo baraarutiga ama mudnaanta lixaad aan siinaynaa godka qashinka. Qashinka magaalada ka soo baxa wuxuu tagaa godkaasina maaha god leh xayndaab, mana qodna. Markaa 6 baraarooti ama 6 mudnaanood baan haddii Ilaahay yiraahdo qorshahayga aan 3 bilood soo socota wax ka qaban doonaa. Waxa kale oo noo qabsoomay muddada kalfadhigayaga dib u eegis aanu ku samaynay miisaaniyaddii ugu shaqaynayay goluhu, maadaama 6 biloodna tagtay 6 biloodna ay soo socoto. Waxaan samaynay daraasad aanu ku samaynay shaqada xaaladda ka jirta, sida loo horumarin karo, annaga oo soo saarnay bartilmaameedyo iyo isla xisaabtan lagu samayn doono bartilmaameedyada sidii loo gaari lahaa, hadday noqoto golaha dhexdiisa iyo haddii ay noqoto shaqaalaha iyo haddii ay noqoto bulshada. Cidda ugu muhiimsan ee aan isla xisaabtan ka filayna waxa weeyaan bulshadu inay la xisaabtami karto golaheega deegaanka, golaha deegaanka inuu la xisaabtami karo golaha fulinta, golaha fulintuna inay la xisaabtami karaan shaqaalaha ay ugu horeeyaan agaasimo waaxeedyadu iyo shaqaale weynaha dowladda hoose. Geesta kale, maayarka degmada Buurima Maxamed Axmed Warsame Baradho ayaa waxa uu bulshada reer Buurima ugu baaqay in maalinta Sabtida laga bilaabi doono magaalada Buurima oo la nadaafadeed, kaasi oo ugu horeyn laga bilaabi doono seeraha magaalada Buurima. Weeyaan waxaan doonaynaa inaan bulshada iyadana u cilaamino inaan Sabtida haddii Ilaahay yiraahdo doonayna inaanu samayno kaambeynkii lagu ururinayo qashinka. Waxaan bulshada usoo jeedinaynaa bulshadu la shaqaynteedu waxay kaalin muhiima ka tahay fulinta hawsha dowladda hoose idin hayso. Haddii ayna bulshadu qaybteeda qaadan, aanano anaguna doorkayga qaadan, magaaladeennu noqon mayso magaalo nadiifa. Waxaan bulshada ku codsanaynaa inay nagala qayb qaataan sidii magaalo nadiifa loo heli lahaa, annaguna aanu ku hogaaminayno. Maalinta Sabtida haddii Ilaahay yiraahdo 8:00 subaxnimo,
waxaan ka bilaabi doonaa seerihii boorama oo ah qaybta sheekh cismaan marka jeelka la maro labadii beerood ee danta guudaha waxaa buuxiyey qashin waana meelaha ugu sumcadda inoo soo jiidayay magaaladeen waxaan doonaynaa inaan halkaasi haddii ilaahay dhaa ka ururino kaambeynkii qashin ururinta iyo nadiifintii iyo bilicdii xaafadda sheekh cismaan guddiyadeedii kala duwanaa iyo dhallinyaradeedii dhammaantood waanu kulannay waxay diyaar u yihiin inay hawshaa ka qayb qaataan bulshaweynta reer booramana haddii ay noqoto ururada bulshada iskaashatooyinka gaadiidka bulshada dhammaanteed ganacsatada gaadiidleyda iyo cid kasta oo hawshaa gacan ka geysan karta shirkadaha qashinka inay sabtida 8da subaxnimo nagala qayb galaan dowladda hoose gaadiidkeega iyo shaqaalaheegu inta hawl maalmeedka shaqada gudanaysa mooyaane dhammaan intayada kalen hogaaminayaa waxaan ku bixi doonaa sidii halkaa loo nadiifin lahaa waxaana rajaynaynaa inay nagala qayb qaataan wixii imkaaniyaad iyo hawshaas ay ku qabsoomi lahaydna gacantan ku haynaa. Jamaal Cumar Tubeec, Telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Burma.